shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa soo bandhigtay adeeg internet oo ay si bilaash ah ugu deeqday dhammaan jaamacadaha ku yaala mandaqada dhulka uduga ee Puntland si ay ugu fududaato in ardaydu ay hab online ah imtixaanka ku galaan maadaama aysan suurtogal ahayn in xarumaha jaamacadaha imtixaanada lagu qaado xilli guud ahaan caalamka oo dhan uu saameyn ku yeeshay xanuunka ama cudurka COVID-19. Sidoo kale waxay shirkaddu soo bandhigtay adeega ku baro oo ah app ay ugu talagashay jaamacadaha Puntland si ardaydu ay wax ugu bartaan online. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Puntland iyo madax ka tirsan shirkadda Golis. Qaybo ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha ayaa u mahadceliyay shirkadda Golis. Golis waxay garowsatay in duruuftan jirta iyo baahda waxbarashada iyo ardadan guryahoodii joogal rabo in waxbarashada la gaarsiiyo duruuf adagna ay haysato oo gaarsiintii caqabad internet yaraani ay haysato inay internetka ku deeqdo. Waxay halkan saaka kaga dhawaaqeen sidaad wada maqlayseen in ay capacity-ga internetka ay jaamacaduhu isticmaalaan oo xarumaha ICT-gu ay isticmaalayaan in la kordhiyo oo internet 20 MB lagu kordhiyo jaamacadaha qaarkood, qaarna 10 MB lagu kordhiyo. Haddana saas oon looga harina haddii capacity-ga ka badan jaamacaduhu u baahdaan xilliga imtixaanada lagu jiro loo sii kordhiyo. Haddana sidoo kale waxaa ugu darnayd ardayda oo caqabado badan ka imaanayeen gaar ahaan internetka ay isticmaalayaan ardadu jeebkooda oo yar. Taas muddo badan baan ka wada hadlaynay shirkadda. Ilaahay mahadiis, waxaa maanta ku dhammaatay inay shirkaddu ku baaqday oo ku dhawaaqday inay internet deeq ah ugu darayso ardayda. Arday kasta oo gata 25 cents oo gadaysa u goynaysa 300 MB inay ugu darayso 700 MB oo ay maalintii gaarsiinayso 1 GB internetka uu haysto ardaygaas. Marka insha allah shirkadda waa uga mahadcelinaynaa tiimka ka socda shirkadda, annaguna waa soo dhoweynaynaa insha allah, waan la shaqayn doonaa haduu ilaahay idmo. Sidoo kale waxay deeq u samaysay ardada, maadaama cidda ugu badan oo hadda dhibaatada haysta ay tahay ardada, cidda ugu badan oo online-ka isticmaasha ay tahay ardada. Insha allah taasna waxay ballan qaaday ardada in yacni si gaara jaamacadaha ugala shaqayn doonto, annaguna aan usoo gudbin doono listigooda ardada ku geli doonta online-ka imtixaanka, kadibna ay siin doonto deeq. Markaas ayagu wax la baxayaan, shirkaduna ay wax ugu dari doonto. Waxaan isdhihi karaa waa barnaamij loo baahnaa shirkaddu iso xilsaadhay. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa shirkadda Golis oo waxa weeye waqti loo baahan yahay isu soo muujisay, muujisayna awooddeeda waxa weeye dhanka internetka iyo bulshadeeda waxa weeye inay mar walba garab taagan tahay musiibooyinka iyo dhan kasta waxa weeye wax kasto kusoo kordha. Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda culumta caafimaadka, waxaan mahad gaar ah mar labaad iyo mar saddexaad buu celinayaa shirkadda Golis sida quruxda badan ee waxa weeye ay noogu soo jeedisay deeqdan waxa weeye maanta ay noogu deeqday. Waanan ka filaynaa insha allah ina waxa weeye deeqo badan oo insha allah in mustaqbalka inay waxa weeye nagu soo kordhin doonto. Annaguna waxaan diyaar u nahay ka jaamacadahan insha allah inaan waxa weeye rajo fiican iyo mustaqbal ifaya aan bulshadeenna iyo ardadayada waxa weeye dalka Soomaaliya aan waxbarashadooda aan kor u qaadno. Sheikh Fuad Maxamuud Xaaji Nuur, madaxa suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Golis, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay ku deeqeen. Maanta halkan waxaa ku shirsan madaxda jaamacadaha Puntland intii faracyadoodu ay joogeen magaalada Boosaaso iyo madax ka socota shirkadda Golis. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay maadaama COVID-19 uu keenay in iskuulladii iyo jaamacadihii la fasaxo, in jaamacadaha shirkadda Golis ay ka saacido internetka maadaama imtixaanada lagu galayo qaab online ah. Shirkaddu waxay ku talagashay jaamacadaha Puntland oo dhan, maaha inta halkan joogta keliya. Jaamacadaha Puntland oo dhan waxay siin doontaa internet deeq ah, iyadoo u kala ablaysay jaamacaduhu si u kala waaweyn yihiin. Jaamacadaha waaweyn in la siiyo internet unlimited ah oo maxaan ku leeyahay 20 MB/s xawaarihiisu yahay. Jaamacadaha ka xajmi yar kuwaasna la siiyo internet unlimited ah oo 10 MB/s xawaarihiisu yahay. Waxay kale oo shirkaddu insha allah ballan qaadaysaa inay samayso tiim farsamayaqaana ah oo baabuurtooda wata oo maalmahaas imtixaanka socda jaamacadaha ku wareegi doona. Waxaa jiri doona injineero xarunta fadhiya oo la socda jaamacad walba iyo limitkeeda meesha uu gaaro ardadu markay soo gasho, mar walbana lagu taxadaro inaan uusan ka buuxsamin
maxaan ku leeyahay ama aan ciriir ku imaanin oo mar walba loo kordhiyo jaamacadda la fiiriyo hadba inta ay soo marayso loo sii kordhiyo intii lagu deeqay ka badan hadday usii baahato. Dhanka kaleeto ardayda laftigeeda shirkadda Golis waxay ardayda ugu deeqaysaa arday walba oo jaamacadaha Puntland dhigta 700 MB maalin walba, haddii 10 imtixaanku socdo 7 GB ayay ugu deeqaysaa. Jaamacad walba waxaan ka rabnaa ardadayda inay ayadu diiwaan geliso, in ay maaragtaa nambarada ka qorto, arday walba inuu maalintii iska bixiyo 25 cent oo 300 MB ah. 300 MB ayaan waxaan ugu daraynaa anagu 700 MB si ardaygu maalin walba u helo 1 GB. Waxay kaloo shirkadda Golis ay diyaarisay program la yiraahdo ku baro oo e-learning ama online wax loogu baranayo, ku baro jaamacad walba iyo institution walba wuxuu helayaa ku baro oo isagu u leeyahay. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland.